maanta ka hadli doonaa dhagaxaanta quumanka sababaha keena iyo marka habka lagu nadiifiyo. Dhagaxaanta quumanka tonsillitis stone waa wax yar oo cadaan xigeen ah, waxayna ku samaysan yihiin gudaha ama quumanka korkooda. Quumanka waxa ay ka mid yihiin marka goobaha jirka dhagaxaantu ay ku samaysmaan sida kiliyaha iyo xameetida oo kale. Quumanku waa qanjirada Alle ku abuuray cunaha, kaas oo loogu talagalay in ay gacan ka geystaan difaaca jirka, waxayna la dagaalamaan wixii caabuq keeni kara oo jirka ka soo galo. Maxaa sababa marka dhagaxaanta quumanka? Quumanka waxaa ku yaalla marinno iyo godad yaryar, haraadiga sida unugyada dhintay, calyada iyo markaa cunnada ayaa markaa ku xirma godadka yaryar. Bakteeriyada iyo fangayga ayaa quuta haraadigaas, waxayna sababaan ur. Muddo kadib, haraadigii ayaa adkaado, kadibna isu beddela dhagaxaan yaryar. Dadka qaar waxay yeelan karaan hal dhagax, halka dadka kalena ay yeelan karaan dhagaxaan tiro badan. Waxyaabaha sababi kara dhagaxaanta waxaa ka mid ah: kow, nadaafadda afka oo markaa aan si fiican loogu dadaalin, quumanka waaweyn, dhibaatooyinka hagag sanka, caabuqa quunka oo joogta noqda. Astaamaha dhagaxaanta quumanka waxaa ka mid ah: kow, neefta oo urta, dhuun xanuun, liqidda oo dhibta qofka, dhag xanuun, qufac. Quumanka oo barara, sidee loogu hortegi karaa? Dhagaxaanta quumanku waa kuwa si joogto ah ku samaysmi kara nasiib wanaag. Waxaa jira tillaabooyin ay qaadi karaan dadka: kow, in qofka uu dabeecad ka dhigto joogteynta nadaafadda afka iyo nadiifinta qaybta gadaale ee carrabka marka qofka uu cadaysanayo; labo, joojinta sigaar cabidda haddii uu cabo; saddex, kululuqashada biyo diiran oo cusbo leh iyadoo la gaarsiinayo heerarka dalqada; afar, joogteynta cabidda biyaha biyo ku filan. Dhibaatooyinka ka dhalan kara markaa waxaa ka mid ah: kow, inkastoo dhibaatooyin la xiriira dhagaxaantan aysan ahayn kuwa badan, hase yeeshee waa macquul in dhibaatooyin uu qofka kula soo darso. Dhibaatooyinka ugu halista badan ayaa ah infection-ka dhaca markaa gudaha quunka oo weyn, waxayna dhaawici karaan markaa nudiyaasha caadiga ah ee quunka. Arintaas ayaa horseedi karta markaa barar daran oo quumanka iyo markaa infection ku dhaca quunka. Talo: in lagu soo saaro dhagaxaantan way adagtahay sida caadiga ah ama lagu cadaysanayo ayaa arin aad looga dayriyay, sababtoo ah quumanka waxaa ka samaysan yihiin nudiyaal aad u jilicsan. Sidaas darteed, waa muhiim in aan la isticmaalin waxyaabaha si dhaawici kara. Haddii aad ka bedelin weydid, waxaa isticmaashaa suuf qoyan si aad ugu soo tirtirtid quumanka. Haddii dhibaatooyinkan aad dareentid in ay ka sii darayaan, booqo dhakhtarka ku takhasusay cilmiga yiridka ee loo yaqaan ENT, la soco barnaamijyadeena xigta ee caafimaadka.